عليكم السلام ورحمه الله معلم سلام يا زي خيرتك عليك فريقي الصومالي مخصصتاه ان ماركتي دكامده معناها ددك دقالود اسكو هوسيه ان سيد عديد اي سنقرت اي بريس كلميس جيري قف كيلو لغا غدي جيري قف نص كيلو قف ربع قف تمن سو عاصا دلم جيرين marka hada waxa weey xasan sheekh beenta isaga no miis jiray isagoo liba ma miis jiray jumladaha ugu bixin jiray jawaan jawaana beena jawaan jawaana caaya waxa soo dhaad inagu hada marka wixii uu sameeyay hata tumunkeed iyo rubceed nuskeed cataaniyo ween koombadii qasacay hata koomisno wax yar baan u sheegnaa asa yeeshe waxa uu maareeyay ugu gubanay waxa weeye waxaan sheegno oo idaacadan SMC ee barakeysan ay hadduu la ku runo yahay xogno ka inta anagu aan falaaqayno aya waxay tahay wax runa waa wax xaqiiqa waa waxa weeye waa fact based matrix banka hadalla wax dhaweyn macnaha wax la walxo xaqiiqa oo dhaba oo wax jira marka runta dibaysay isaga runtu waa lacad waxa la yiri bal waxa jira ay maaragtay reer galbeed ku sheekaystaan oo adduu la ku runo yahay dad la yiraahdo habeenkii way dhawaan noqdaan oo fan buyer ka ama liba ama dad qaladaay noqdaan fan buyer marka waxa la yiri qoraxdu hadii toob ama toos lagu shido waad aragtay way qeyliyaan ilka dhaadheer bay leeyihiin balaaya ku kacda tinta ka maaragtayeen tintooda kala babaxda sisibay noqon marka hadda xasan isaga bntc umbaynu brother tooshir ku ifinaa hata tooshkeenu toosh maaragtay weyn oo aad u leeg uro yahay led ma waa ku yaro daciif oo facebook ka soo gala ma saa ugu qabanay ka war hadaynu idaacada shorta weyn fiyaad iyo kala lahaan lahayn soo soomaalida gudaha warka la gaarsiin lahaa inkastoo hadda facebook uu maaragtay bedelay idaacada gudaha markan iyo ninkani waa iska beenaale wixii sidan baa la fashilay waxba meesh kuma hayo waxa weeye xadiiska nabiga qabtay sallallahu alayhi wasallam rasuulkiina yiri xukuna jambal iyo been iyo qiyaamo iyo balaayo ku keento oo lagu fidnay waxa dhaamo yiri rasuulkeenii alayhi salaam xariisi nabiga galiyo korkiisa haatee xukuna ayr adoo iska jooga lagu dhiibo marka hadda isaga xukunkii waa lagu fidnay been buu ku sheegay gabadhii ikraan ba alawn xariisa marxuumadaas ikraan taariil ba tii lagu galay campaign balaay kala la sameeyay nin dhan oo madaxweyne oo fadhiya ayuu maaragtay tusaale ugu soo qaatay yiri naagtii u furay buu ilmo ka dhalay fiiri waxyaabaha xataa xeerka soomaalida dhaqanka soomaalida waxyaabaha inay ka hadal weyni kani ninkanaanu meel uu ka yimid ma aqaanay oo ma indian ambassador ba meel uu ka yimid ma naqaan dhaqanka soomaalida xataa waa baabiyey ciyaalkay waxaan social media iyo waxaan tiktok isku caaya hadda waxay arkayaan ninkii ugu weynaa oo soo hadlay iyagina maxaad u malaynaysaa fiiri hadda waad aragtay social media caydi ugu xumayd waalidka lacaaya nasabeedii balcaaya macnaha waxa weeye sida ugu xumayd hooyo unbaaniyo dadkii lagu fidnay maanta dhan hooyo bay caayeen hooyadana waad ogtahay xaq ay nagu leedahay marka xasan waxa waaye macnaha cayadiisii balaayadiisii isagaa waxaan wada ninkana waa morian erigan morian ma ogtahay waxaa la oran jiray boqortooyo ka dhisnayd waqooyiga hindiya oo dadka cadaab jirtay oo dadka xasuuqu jirta ayaa waxaa la dhihi jiray morian empire boqortooyadii morianka marka waxaan u malantiyay ba hadda laynoo soo dhoofiyey ninkan waa morian sharaf iyo cizi ma lahan soomaali waa u kala qeybiyey dabkii meel kastuu dabkii ku jidan yahay dadkii wuxuu dilo iyo wuxuu xasuuqu ka dhigay marka sharkiisa allah ku celiyo haddaan niyo faalayr ka bixiyo nimankan baarlamaanka ee noo sheegtay inuu 8 milyan u qeybiyey waxay marka loo qeybiyo dee intay yihiin ugu badnaan 30 kun baa kasoo gaaraysa macnaha intay yihiin marka loo qeybiyo xubnooda 350 baa macal dilaaladu 400 bay iska dhee qofkii 20 kun camal ama 30 kun ugu badnaan baa helaysa marka waxaynu ogeyn iyaga dadka uu xasan leeyahay doorashooyin cod bay ku soo baxayaan waa dad xisbiga damjadiida horta waa inaad fahantaan dadkan soo baxaya xisbiya mucaarada xasan iskuma keenayo xisbiya mucaarada wadaniya hadduu keensanayo wuxuu qaadan lahaa dadkan hadda la jooga ee laaluushka qaata ee iska barakalaawayaasha ee hadda ka hor maaragtay codeeyey ee aadan madoobe macalinka ugu weynay ee meesha fadhiya uu ka yiri 20 cod baa luntay weligeed lama sheegin baarlamaan cod loo qaadayo masiir umad mustaqbalkeedii leeyahay 20 cun maaragtay cod baa luntay sidii aday uu durwaa cunay oo lumay marka niyo marka ay kuwaas damjidiida keensado waxayna ogeyn kuwan caadi qaabtayaashani in markay kuwaas soo galaan ee iyagu daaqada ka bixi doon kii diidana warqad baa kaayasayid cabdiraxmaanow shuruudda saxiixa lacagtan baarlamanka la siinayo waxaa ku jirta in UBD ay ku biirayaan in qofii cod maarkaysa ay difaacayaan in xildhibaanada bedeli doonana qofii cod ay ku imaan doonaan marka haddii xildhibaano ay soo bixi waayaan iyagii xasan way isla joogayaan sooman macnuu ha iyagii xasan way isla joogayaan shaatiga bedeli doonaan lacag kalena way ku xigi doontaa laaluusha ujeeddada waxay tahay aadanow
UBD waxan Soomaalida lagu qalcinaya ujeedadu waxay tahay in wax Allah wax dawladda federaalka ku jira ay noqdaan xisbiga kan jadiid ujeedadu ugu dambeysa waa saas waxan kala oodan waa qeyb isku qaris iyo Xasan Beene waxa weeye been hawaas weeye waa been guurkiisi wuxuu ugu talagalay in niman la dhaho dam jadiid oo min tuulo iyo heer degmo iyo waxa dhangaysto marka waxaan oodan wuxuu socday kadibna iyaguna ay u bixiyeen gareen leaderka nagii hoggaamiyaha nagii sareeyay aysa ugu joogan kulli waa wax wada tuuga oo odayaasha dhaqanka ee deegaanada ugu hoose meelii ceelashiidaal waxa joogan laga soo saxeexo marka lacagahaana waxay u badan tahay shirkadihii shidaal baaristi waxaas yaa lacag laaluusho horumaris la siiyay marka aakhirkana wuxuu raadaa dam jadiid oo dhan hal xisbi weeye xisbiyada kale oo dhan wax la khaarijiyo wax kale ayay noqon doonaan xaqiiqo ku dhamaadaan oo baldeen wali ma isweydiyeen macnaha dadku ma isweydiyeen heshiiskii lahaa Al-Shabaab baan qadar kula shirayna waxa Soomaa ugu dhinay isagu diiday oo wadamada Carabta sida Qatar oo kale iyo Rabiin ee Afghanistan nabadaan ka keenay uu diiday isagii oo haddii la ku roon yahay oo duqeyb cusub ku bilaabay dad cusub la qarxiyay marka la yiraahdo heshiis xaqdar ha ka bilowdaa marka waxaan nuna waa Xasan way su'aal baan ku weydiinayaa laakiin dadba waxay weydiinayaan telefoon lambarka oo macnaheedu studio kala duwan nagala socda telefoonka waa WhatsApp waa ku yeerinaya waa naga soo wici kartaa hadii ra'yi kugu jiro waa ever afar hal todobo lix shan labo shan todobo labo saddex hal oo ku celin doonaa ever afar hal todobo lix shan labo shan todobo labo saddex hal way Saad Raxmaan oo horaan waxaanu sheegnay in dagaalo ay ka dhici doonaan aagaasi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer markayse maanta iyo shalayna dagaalo ayaa macnihii ka soconaya sideed u aragtaa dagaaladaas adigu dagaalada hadii wasaad warbixinta naga sheegtay Villa Soomaaliya iyo maaragtay gurigii oo Morgan Hargeysa ayaa laga soo alifay waxayna ku jeedaan doorashadaasi ku jeedaan wax kale maaha hadduu la kuuray u jeedana waxay tahay macnaha in dhinacna odaga Xasan xaqiis waxa weeye in Muuse meesha laga saaro Muuse dhinaciisana waxa weeye in wadan dhinac laga saaro oo hadduu la kuuray hartigay nimankan habar iyo nisa la isku dhufto ama garaacis guud ahaan kadibna ma aragtay nimankan garaacis uu Muuse daba socdaa wuxuu arkay inuusan nimankan ka qadayn karin xisbigiisa ku soo socdaan hadda duuyadana nin aadan uu ma aragtay wax garabka meesha garaacis ka tirsan oo la yiraahdo Xasan Cabdi Caynaan shay amaan dhawid wuxuu su'aal weydiiyay uri dadka wuxuu yiri nin asiriya oo kaliya tiliya oo weligii nabad ku tagay lama sheegin bal taariikhda dib ugu noqdo waxaan adduunyada guboodhan Soomaaliya ka bilowdo duqeyni askar bay ahaayeen marka askarku dadku markay u heesayeen loo leeyahay aabe Hebel aabe Siyaad aabe Xasan aabe Muuse Biixi waxay dadkiiba niyo magaciiba gala dadkan waa dad falan moogtay sisi way psychologically problem bay qabaan waxay moodiin in wadankii aabe u yihiin marka ninkale hadduu yimaado waxay la macno tahay camal adoo gurigaaga in soo garaacay uu ku dheeraa ciyaalkanana aabe uu ka dhaxbax dagaal bay geli marka nin askari oo walaalo ku tagay weligeed lama sheegin weligeed ayaa laheed macnaha taariikhdeena kirigitali oo dhan ama dhigiisa ku baxa ama hadduu la kuuratii Allah kursiga ugu timaada marka odagu ma rabo in maareeyo nimanka laga damay gaar ahaan odagan ciraa maareeyo wuxuu u arkaa inuu dowlad Soomaaliya uu shaqayn jiray uu safiir ahaa oo nin saas ahaa wuxuu odaga musuu wuxuu haystaa niyo meeshii uu leeyahay isagu waa dowlad ku roo isku leeyahay marka dhibaato ka taagan waxa uu rajaynayaa meesha nabada inay maareeyaan awar jecel dhibaato inuu dhexdo nabad ka rido waa weeli abtigi hadii maslaxaan anagu rajaynaynaa hadii maslaxadiidaana waxa leena kala adkaada way es laakiin meedadka la jijiidayay taasi ka waran diinta islaamka waxaan aragnaa meedad lagu faanaayo oo la jijiidayo taasni oo dhaqan cusub weeye oo Soomaali ku soo biiray waxaan arkayay ma aragtay gabdho habar jecla waxaan arkayay in miskiino meesha jiifa ku dul heesaya waxaas dhaqan aad xun weeye waxyaabihii ninkii Cabdi Ilaahay lagu karaasaday ahayd kaliya sanad markuu niman oo la fumaaray diinta la dilo oo oran jiray waxa lagu sameeyay waxaas xuquuqba laga qaadaa cudurra laga qaadaa personal waxaas oo dhan bilaadanka Ilaahay uu karameeyay subhanahu wa ta'ala wuxuuna yiri yaa'udu billahi sharajim wa laqad karamna bil aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa rasaqnahum min adh-dhayibat hatta galka ku jira iyo ka dhintay ayin la karaamay marka waxa kale oo arkay macnaha niman dhulbaanto iyaguna gaari xaqiisa hore ku xiray laba nin oo meedo aan jeclay inay beelaha aad jeclay yihiin oo sidii movie-ga Mareykanka ee halaaga la dhaw Mad Max waxyaabaha ay fiiri Soomaalida diiyay iyada ka horeeyay digital money bay wataan
ميدكي بيكون دول عياريا وحيابه معناها في المانطة اللي قوكي يعني آخر السمان كا مركا الدوية ضدك قدن بيا كي هاتو الصومالي دو صمانيسا ضدك نيو ميال الهلاقية مركا وحاصل لما وحفو الحماء دقنك الصومالي دواب بيا مدك الكاميرات بيسك الدوبيا داد رجيك قوما نولشو دا هدولة كورة أمالا إنما يبدي وضمضا نحرية تعليني تقياني مركا نيو تاس والله ودباتوين دباتوين ان شاء الله تعالى واحد جينا ان انت كاس نواد كود نولاد ارنت فري سبيتش كا ارنت فري سبيتش كان قالينا يا حسن هي ما وحما هرت وحما كا قبان كرا ددك ما اركيسه معني قربها جوجا حدا او ربا سفارده انو كو دعويو حليغا قبطا انو يرادو وحما كا قبان كرا وحما كا قبان كرا حسن اسغا ايد يعيس كو فيلن و خوره و شيغ جيري ام با كو فيلن و خوره جيري هدي واخ وينغو معناها حقيقه ميش تاغا با كا هادلا واخ دبان كا هادلا dad violence iyo waxa ka sheekay malin oo yiraahdo la soo dilay ninkan anagu waxaan ka sheegnaa in xumaanta wadanka ku hayo sida Soomaali u kala qaybiyay sida Soomaali qabil qabil isugu diray xoolahan la dhacayo dadkan qabuuraha laga soo saaro dhibaatooyada jirta sida ciidamada weeyay marka ma wuxuu leeyahay jeernaal farxaan qaloolaha ka hadlay dilkiisa oo anaguna in la shirqoolay marka waxa waay macnaheey inagu wax cadaalada oo Ilaahay ay nagu dhawaanino oo public service ayaa saaxiibooyada cadan noogu furtay anagu waan ka hadalla marka safaaradaha anaga ugu horeeyna Soomaaliya ugu horeeyso waa laga luqad badan yahay ee nabaadula ku ruuyay waa laga wax walba laga dhaama marka dimuqraadiyadu raba adduunyada iyo heydkii wuxuu sheegayo ay waxaan u maleeynayaa inaan inagu naqaano better than him inaga naqaano waxaan oodan marka BNTC iyo xasuuqan uu ku hayay boobka iyo maareeyay iyo qaraabakiilka nepotism ba ingiriiska la dhaha qal maqaalo hadaad qorto nepotism ka qaraabakiilka iyo musuqmaasuq uu ku hayo dawladda federaalka Soomaaliyeed oo safaaradaha loo gudbiyo safaaradu way jeegiranaysaa fiidii nimankii galbeedka marka wax loo sheego iska ma qaataan sidii wadaad waalan maama macallinkeena dugsiga ulska washumsi lagu qaadimaayo waxan waa la baari translator ba loo geeyin hada translation ka aru shirkadan u shaqeyn jiray translation marka warba translation sameeyo qof kale oo iga oran aqoon abtirsiin si aqoon Soomaali wuxuu ka yahay aqoon ayaa loo geeyin jiray kaas aadana jeegare laba qof saddex qof bay maray kadib baan ilaa u soo celin oo maareeyay waxaan ku khaldan iyo waxaan saxay aan arki waajibkeeda marka nimankan deewaaniman wax baaray qofna iskana idayaan hadii qof iska soo xiraan bilaa sabab xaqiisa uu hadlay oo nabadgelyo uu hadlay oo aragtidan Ilaahay ku jirto uu hadlay ogaado cadaaladdu iyo runtu way ka adagtay beentii propagandada hadii waxa weeyahay in qof saas iska galaan safaarada wadankii iyagii ba maxkamada la tagiisa waa dad xor oo dadkani oo dad ismaamula waa dad dowladnimo yaqaan isla muriyankan xasan oo kalmaa iyagii ba dacweyn de conversation baa lagu siin baa waxa waay macnaa magdhow baa lagu siin marka niyo waxaan u sheegay in waxba kama jiro dulmiga iyo fasaadka iyo qaraabakiilka isaga wada ana waxaan ku dhilaa waxaan dhilaa dadka Soomaaliyeed ee luqadaha yaqaan nepotismka iyo qaraabakiilka Xasan Sheekh uu wado hay'adaha deeq bixiyasha oo ururka banka caalamiga iyo ururada kale oo dhan haloo gudbiyo WHO hay'adan WFP haloo gudbiyo ururka horumarka United Nations haloo gudbiyo marka macnaha in deeqihii lagu talagalay Soomaaliya la gaarsiiyo dadka baahan saal lagu qaatay bilbitaal markab ruush bay aan jiray adan hal sano ama laba sano koor tagadimo qisho 3000 oo tan qamadii uu waday waxa la doonayay in dadka Soomaaliyeed ee masakiinta la gaarsiiyo fiiri kuwani aakhiradoodii islaanimadoodii samaran qaliil bay ku gateen dadka quraan ku sheega wax yar bay ku gateen raashinkan iyo waxa laga soo sawiray oo telegramka la soo geliyay in la geeyo South Sudan si lagu geeyay ilaahay ma naga garan marka waxa soo miran baa la doonayay in fashilo ninkana masuqmaasuqa iyo badula ku run yahay corruption ka and nepotism uu ku hayo wadankan marka aad yaan baareen bay isagaas ku filan way sa Cabdiraxmaan oo ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay qorsheynaysaa hadda qarashkan waa la shubay in deegan doorasho qof iyo cod ay ka qabato Muqdisho Baraawe Afgooye wala weyn Xudur Eeldheer mise Gawaa Xaradheere Hobyo Buurakaba Gaalkacyo Goldogob Laascaanood Taleex Luuq Bardheere Bardaale Garbahaaray Marko Shalambood Aadan Yabaal Maxaas intaasi suuragal ma tahay muddo bilowina gudayda suuragal way tahay oo waxay xasan suuragal ugu tahay hadii waa lagu suuqmaasuq iyadoo Bardaale la tagin baa lagu dhigay Bardaale bay dhabaac iyo cod laga soo tiriyay odagii maareeyay lafta gareen baa la jooga marka sanduuqyada laga keenay dhexda laga soo celin war waxaan oodhaniyo waa suwaasuq iyo been anuu ma sheegin degmooyinka xamar ee maareeyay meelaha internet kale in sanduuqyada la dhiga bay meela la keeno waxa xasan wuxuu isbishilista ku yahay NGO uu saan ku shaqada boqol kuro dollar deeqay keenan
ليست بين على السماء استا واحد صوم عليه مريكا لقوه الحرانيه تدا هنا العقد الكوفيد كله يصير أنت وضعونين يا جيل لقوه ريج ما حصل ديش رجع عالم قامنا يجيل بقول له هو حرب عم سوق مصر وهو حستوى مين دد ما إيش هتجي مجرته تد صندوقي وجيني يمجرو هدو قبضه ما له غير يتوسع أنت على صوره أيوه هدو لكورو يدح على جسر علم وحنا ورنا في الصومالية يا حفيز جوني والله صم يستي ورمى جدها وهدو لكورو كواحد أنا يجونا ماشي جوية دينك على ذلك إيه وسير كرمى جدها وسير أرنجان لا يقانو ووطوا جب جدهم سماسو قيو حستوى مرينا وحنا ورنا واكرابشين هم لين ما أيوه سنة بتجليها إنه عدكوا هلي ساسو كلا أدب وما سيئك سوحة وها سيد عبد الرحمن وإستوريا SMC إنه جور رماي ونوما هنقينا ورالكاسي قالي